في ديافري لا تنكي ساعة إلا صورة في كوغيريودي لبا عرورة وحانا داوع فوضدو كسو غاري هالقف وحانا أوسامين كوية شي سدح بقول لباتني شن قويس وحا بربر كسو غاري كوية طبان قري سيدو كلا وحا بربر كسو غاري لبا ودو أو مهم وحا وسو سعود كبولشادة كواسي أولا ديسي ودومياها قبل كبنادر احنا دوق مقالة مقدشو شاق يوسف حسين جمعالي مدالي وحو فريا كو سيدان لوضا سعونا شلايا باريه شانتا قلب نمو وحا مقالة مقدشو كبلاو دي روب مهيغانا وساعد بساعد كدن بيسسيح وغيسان اي تاسي ووتي بيو دادت ادو حوغن سلامر كان قاتي مدو افريلاتن ساعة روب كي داي افريلاتن كي ساعي لسو دافي وحو سوابي خسارك لقدسن يدو دقمد هودن وبحسمي ورطة سيغالي هل كاسنا اي كغورين داد كي دقنا حريرها ورطة سيدو كلانا او بربر كسو غاري ودادا كبحضا دبكا اي تكتب بكارها يو ودادا لو يقان اللحي لباتن كجون اي كبحضا امغريشن كي اي تكتشق علي سوفي دقمد بوندير وحا بحسمي ورطة عيل او مودة يو ورطة عيل معلن وحا كدو ميكو يتبن غوري وحا كو غير يودا عونا غير يدونا داوع فضودو كسو غاري هالقف سيدو كلا وحا هالكاسي كدا شي ان غوري بادن اي بيه غلين داتكي دقنانا اي هالكاسي كبحين لنا بد باديي كاسو يكو غوليستين مامولكا دقمدا بوندير دقمدا ودا جر وحا بوحسمي ورطة هلاع وحا نحرمي ودادا عيل قلو الا اي كورنتادا sidoo kale waxaa halkaasi ka guuray dadkii deganaa hareeraha warta degmada yaqshid waxaa ku geeriyooday hal cunug sidoo kalena waxaa saameen ku yeeshay roobkii daay guriyo badan oo halkaasi ku yaal degmada holwadaag waxaa biyo buuxsamay wadada daalo wadada dugsiga hoose dhexe ee xamar jadiid wadada cagaadhiig iyo masjidka xareed ee degmada holwadaag waxaa la soo badbaadiyay cunug yar oo qarka u saarnaa inuu ku geeriyooday roobkii daay degmada Cabdi Axiis waxaa saameen ku yeeshay roobkii daay dad markii hore barakacyaal ahaa oo ku noolaa guryo burbursan oo ku yaala degmada Cabdi Axiis degmada warta nabada waxaa buuxsamay warta 15 May ama 15 May sidoo kale waxaa uu biyo dhigay wadooyinka qaar ee degmada waxa uu saameen ku yeeshay qoysas guryahooda uu biyo ugu galay guud ahaan waxaa roobkii daay 24 saac ee la soo dhaafay ku geeriyooday laba caruur ah waxana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof waxana uu saameen ku yeeshay 325 qoys waxaa burbur ku soo gaaray 11 guri sidoo kale waxaa burbur ku soo gaaray laba wado oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada kuwaasi oo la dhisay sanadihii 2016 iyo 2018 isla markaana sanadkii hore sidaan si lamid ah uu saameen ku yeeshay roobkii daay sanadkii hore maamulka gobolka Banaadirna uu balan qaadayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono labadaasi wado ee burburka uu soo gaaray howlwadeenada maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee Xamar waxay ku guuleysteen furista biyo mareeno ku xirmay qashin la soo raacsiyay roobkii daay 24 saac ee la soo dhaafay iyadoona ilaa iyo hadda ay ku mashquulsan yihiin furista wadooyinka oo biyaha dhigay si bulshada ay ugu fududaato isu socodka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu faraya koow dhammaan howlwadeenada dawladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay laba jibaaraan dadaalka lagu maareynayo saameynta ka dhalatay roobkii daay 24 saac ee la soo dhaafay labo in si wada jir ah gurmad degdeg ah loogu fidiyo bulshada ay saameynta ku yeesheen roobkii daay 24 saac ee la soo dhaafay degniin waxa bulshada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho loogu degayaa inay ka feejignaadaan isla markaana ay ka taxadiraan saadaasha laga bixinayo roob xoogan oo saacadaha soo socda ku soo foodlay gobolka Banaadir si gaar ah waxa loogu degayaa dadka degan goobaha biyo fariisidka ah iyo kuwa ku nool hareeraha guryaha dunduunsan ama burbursan roobkan xoogan ee ka daayay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ku soo aagdaya ama ku soo beegmaya xilli maalmo yar ay ka harsan tahay
تضبط كحرية الصومالية اللي حيل باتن كجون يكود اللوليو وجودهان شعب كصومالية ديارجرو حوجن أي وجران ما سندين. هل كانوا وضد لجعل قرن كديار ذي هذا عدة أيه واحد كسرنا يا هول بلارن أو كسابسن بيدورد سمين يعني بيدو مملكة قبل كبنادر ووجود تلاجلا إن هل كان أي بيها كدوران إسلام أركانا أي كان ذي فيان بيها كده شرابك كده أي مجال ذا مقدشو. مسؤولين كترسن مملكة قبل كبنادر أو هرك عيو قدومي كحين كأمن جي سياسة ذي مملكة قبل كبنادر محمد أحمد ديري يبو أيوة وحي كورمير كتا جان قيباب بادان وكم داد دقموين كقبل كبنادر غارهان قوبيه سامين تقوكو ياشير روبكي كد أي مقالة دم مقدشو حبناهان أورك عاي قدومي كوحين كأمنغي سياسة داي قبل كبنادر إسلامار كان عاي قيبتك عاين قدومياه شاقار إيد دقموين كا أغا سميال كترسان مامولك قبل كبنادر إيو هلوذينا كالي أو كترسان مامولك قبل كا أيوة وحي اتغين قار كم داو دوين كواوين أي مقالة دم مقدشو أو حلقة اتغيين أي كسعودين هولبية دوريسا او اي ودين جديد که بویده اه امام مرکز قبل کبندر کواسی او بیه کلوریی و دوی کوین امگرده مقدسو اه ای بیه فریستن مانتا و داده گشگران کدیار ده ادن عده و داده فنتون اکتبر و داده اسکول بلوزیا یه مرکله آکم بده و دوی کمیم که اه مگرده ای کس عدن حولهن بیه درست اه کرمرک کدیب ایا وحه ورباین تله لی افین که امام مرکز قبل کبندر سالح داره او غرین که هلی قصره جود ای سبین راب کی میگن که ای کد ای مقاله دم مقدسو راب کی دایا فریلاتن کی سعی لصورد عفی و حوصله بی قصره کل جدیسن یه دو دگمه ده هدن و به سمت ورت سیگاله هل کس نه ای که گورن داد کی دگنا حریره ورت سید و کلنا و بربر کشو گاری و داده کبح ده دبکه تکتب کاره iyo wadada loo yaqaan 26ka Juun ay ka baxday immigration ka tagtashaq Cali Suufi degmada Bondheere waxa buuxsamay warta ceel oo muddo iyo warta ceel macalin waxa ku dumay 11 guri waxa ku geeriyooday cunug yar iyadoona dhaawac fudud oo ka soo gaaray hal qof sidoo kale waxa halkaas ka dhashay in guriyo badan ay biyo galeen dadkii deganaana ay halkaas ka baxeen lana badbaadiyay kaso ay ku guuleysteen maamulka degmada Bondheere degmada wadajir waxa buuxsamay warta hilaac waxana xirmay wadada ciil qalow ilaa ay korontada sidoo kale waxa halkaasii ka guuray dadkii deganaa hareeraha warta degmada Yaqshid waxa ku geeriyooday hal cunug sidoo kale waxa saameen ku yeeshay roobkii daay guriyo badan oo halkaasii ku yaal degmada Hoolwadaag waxa biyo buuxsamay wadada Daalo wadada dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jadiid wadada Cagaadhiig iyo masjidka Xareed ee degmada Hoolwadaag waxa la soo badbaadiyay cunug yar oo qarka u saarnaa inuu ku geeriyooday roobkii daay degmada Cabdi Axiis waxa ay saameen ku yeeshay roobkii daay dad markii hore barakacyaal ahaa oo ku noolaa guriyo burbursan oo ku yaala degmada Cabdi Axiis degmada warta nabada waxa buuxsamay warta 15 May ama 15 May sidoo kale waxa uu biyo dhigay wadooyinka qaar ee degmada waxa uu saameen ku yeeshay qoysas guriyahooda uu biyo ugu galay guud ahaan waxa roobkii daay 24 saac ee la soo dhaafay ku geeriyooday laba caruur ah waxana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof waxana uu saameen ku yeeshay 325 qoys waxa burbur ku soo gaaray 11 guri sidoo kale waxa burbur ku soo gaaray laba wado oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada kuwaas oo la dhisay sanadihii 2016kii iyo 2018kii isla markaana sanadkii hore sidaan si lamid ah uu saameen ku yeeshay roobkii daay sanadkii hore maamulka gobolka Banaadirna uu balan qaadayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono labadaas wado ee burburka uu soo gaaray Hawlgallada maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hoose ee Xamar waxay ku guuleysteen furista biyo mareeno ku xirmay qashin la soo raacsiyay roobkii daay 24 saac ee la soo dhaafay iyadoona ilaa iyo hadda ay ku mashquulsan yihiin furista wadooyinka oo biyaha dhigay si bulshada ay ugu fududaato isu socodka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Hussein Jimcaale Madale wuxuu farayaa
dhamaan howlwadeenada dawladda hoose ee xamar iyo maamulka gobolka banaadir inay laba jibaaraan dadaalka lagu maareynayo saameynta ka dhalatay roobkii daay 24kii saac ee la soo dhaafay labo in si wada jir ah gurma degdeg ah loogu fidiyo bulshada ay saameynta ku yeesheen roobkii daay 24kii saac ee la soo dhaafay digniin waxa bulshada gobolka banaadir ee magaalada muqdisho loogu degayaa inay ka feejignaadaan isla markaana ay ka taxadiraan saadaasha laga bixinayo roob xoogan oo saacadaha soo socda ku soo foodlay gobolka banaadir si gaar ah waxaa loogu digayaa dadka degan goobaha biyo fariisidka ah iyo kuwa ku nool hareeryaha guryaha dunduunsan ama burbursan maxamed diida universal tv muqdisho